Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti abon idilahan tim badaa wadayal ku soo dhawaadaa barnaamijkeena dhalinyarada hoon todobaad walba kaga hadalno mowduucyo kala duwan hadaba todobaadkeena barnaamijka ayaan kaga hadli doonaa barnaamij ay soo diyaariyeen ururka dhalinyarada isxilqaanka hablaha ee Hixi mowduucan ayay ugu magac dareen baromaanto ay ujeedka ay kale yihiin ay tahay sidii ardayda wax ka baratay iskoolada iyo jaamacadaha ugu dhiirran lahaayeen aqoonta madashan ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin heer deegaana ardayda wax ka baratay iskoolada iyo jaamacadaha ee magaalada Jigjiga waalidiin iyo maamulayaasha iskoolada iyo sidoo kale dhalinyaro masuuliyiintii madashan ka hadlay ayaa sheegay in mowduucan uu yahay mid anfacaya guud ahaan bulshada ayna tahay wax la isku booriyo aqoonta diiniga ah iyo tan maadiga ah in la barto waxyaabaha ugu muhiimsan ee raadka bacan ku reebtana waxaa ka mid ah waxbarashada haweenka hooyadu waxay ka tixgelisaa inay gabadheeda u dirto iskuulka ay waxbarato inay gabadheedu guriga u joogto oo guriga u nadiifiso oo cuntada u samayso oo ay dirdirsatay ka doorbidaa markaan u fiirsado xaqiiq ahaan waxaan aaminsanahay inay hooyadu taqaano faa'iidada waxbarashada intay taqaano in ka badan inay taqaano guriga oo la nadiifiyo cuntada oo la sameeyo faa'iidada ay leedahay taasi baana kallifaysa inay halkaas awoodda saaraan haddii laakiin maanta aan barro faa'iidada waxbarashadu ay leedahay haddii aanu maanta dhiiri gelinno inay gabdhuhu intay soo baxaan ay waxbartaan haddii aanu dhiiri gelinno habluhu intay soo baxaan inay fagaaro kala duwan sameeyaan halabuurkoogii iyo hibada ilaahay si ay soo bandhigaan waxaan aaminsanahay mustaqbalka arrinkaas inuu isbeddel weyn samayn karo Hixiga aan leenahay ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaanna aan gaari karno waxaan ku gaari karnaa waxa weeye gabdhaha ama haweenka oon waxbaraa waxaan aaminsanahay haddii aan waxbarro Hixiga aan leenahay inaan hirgelin karayno dadweynaha marka la eego dalbadalku ka hor u maray iyo mustaqbalka dalkaasi ujeeddada uu leeyahay inuu gaari karayo in kale marka la qiimeynayo waxaa la qiimeeyaa faaca soo korayay iyo siday u soo barbaarayaan baa la qiimeeyaa waxa ugu muhiimsana laga qiimeeyana waa dhinaca waxbarashada marka dhammaanteen inaan waxbarashada focus ka saarno ka wada shaqeyno dhalinyaradan aan ku dhiirigelinno inay wax qabtaan waa waajibaadina saaran ka xafiis ahaan hadda waxaa jira isbeddelkii kadib dhaqdhaqaaq aad u fara badan oo aan weligeed deegaankeenna ka jirin oo ay dhalinyaradu samaynayso waxaa maanta xafiisku ka diiwaan gashan kumanaan dhalinyaro ah oo isku tegey oo hibada ilaahay siiyay soo bandhigaya islamarkaana ka qayb qaadanaya arrimaha mutatawacaadka oo si volunteera dadka ugu adeegaya maalintan xafiiska imiday ururkan is aragnay waxay igu yidhaahdeen waxaan doonaynaa oo xaq dhibaato inaga haysataa xafiis marka xafiisna siiyay bay gudaadeen iyo qalabkii xafiiska aan ku isticmaali lahayn waxaan ku dhahay waxaa jira urura fara badan oo intay yimaadaan yidhaahdaa waxaana noo sameeyay laakiin berri muuqoogii la arkin oo xagga kulluma inaad ku waantihiin in kale horta inaan kala saaraan u baahnaan ku dhahay oo waxaan ku yidhi waxay tusa inaad urur shaqaynaya ujeediya hadaf leh wax qabanaya aad tihiin maanta waxaan markhaati ka hayan hortiina ka caddaynaya inaan ku qancay wax walbo heli hooya inaan ururka laysgarab istaago iyaga keliya maaha dhammaan ururada dhalinyarada ah ee qaybaha kala duwan iyo ujeedooyinka kala duwan iyo shaqooyinka kala duwan ka haya deegaanka inaan si dhab ah garab istaagno meesha ay rabaan aan u istaagno waxqabadkooga aan u helino la shaqeyno xafiiskuna wax walba uu la qaban karayo uu la qabtaan diyaar u nahay fagaarayaasha noocan oo kalena waan dhiiri gelinaynaa waxaanu leenahay halkan ka sii wada muwaadiniinta deegaanka soomaalida ku nool waxa weeyaan dad waxay ahaayeen dad iska dhibanayaal bay ahaayeen muddooyinkii qarniyaashii qarnigii u dambeeyey lasoo dhaafay laakiin labada sano iyo badh ama isbeddelka kadib waxaa muuqata isku tashi fara badan iyo dadaal fara badan
وحضر كيسا دلنيرا إسأبابولي وحضر كيسا سمايستان فريال فرابضان وحضر كيسا قربجوك فرابضان وحضر كيسا دد بضان وإسكوت الشضيو إسعاون أيو تاس مركا وحي كدقان تاي فرصد وحي وحيران سوماليدو إنا يدنا هوغا إيو آيا هوغا كتشدان مستقبل كوغا دو يكفوكبا أيسكا كاشدان إنا يفرصد وحيران إيه كتوسيسا مركا سيكار فرحد وين بينو تهي كا حكومة دحان يكا دور دحان با إن بلشدو أي فرصد وحيشو إنا يسكو تشهطو دانا هيغانا كهدشو تاس مركا مردل كيدو بحان وران كررا هيكسي هاوين أورو كلمكا بحي مان تا حقان قصو كلمي موادرين تا أما أرضاي دا أما دالن يرادا كلادوان كابدا يويل بسهو جيرو إن أي حول كسهو يمادان سلمر كانا أي سكو براجيان أي سكو وانيان ديري قرين أي حلان تاس وحي كاردغان تاهاي مردال كيس بدل كلاغا هلاي كارحان دانك أمنيغا دانك أمنيغا يأي كاردغان يأي كامتاهاي وحادوك زونتهين هلية دي هوري مجري جيرين sama falayaal oral shir qabsan ma jiri jirin halkan waxa ku shir jiray dawladda markii la soo qiimeenayo mar isugu yeeri jiray markii la soo qiimeenayo ama ciidamada hal la qiimeeyo ama masuulinta dawladda degmooyinka hal la qiimeeyo arrimaha nabadgelyo ma lagu hadli jiray laakiin hadda hoolasha hoteelada iyo kuwa dawladdaba waxaad arkaysaa ahad iyo sabti kastaba in wacyi gelin kala duwan laga wadaayo taas markaa waxaan oran karaa fursad weyn bay deegaanku aan helay inaan la iloobin oo in hoos marin ilaahay inuu keenna lagu mahadceliyo ayay mudan tahay dawladdana markaas aan loola socdo arin fiican weeye inta markan ka gudbo dadkan ardayda wax baranayo runtii waxay heleen fursad aad iyo aad u fiican oo isla markaana anaga ka waxbarasho ahaan fursad weyn baan u tahay xafiiska waxbarashada iyo baxwadaagtiisa ay kowga yihiin dhalinyarada xafiiska dhalinyarada ciyaaraha waxa inaga go'an dadka in ay waxbartaan fursadna loo siiyo wixii ay u baahnaayeen oo regulatory ahaana loo dhameystiro ama shuruudihii loo dhameystiro isla markaana fursadaha qaaliga ah laga siiyo taas macnaheedu waxa weeye waa indicatorada ugu muhiimsan ee xafiiska waxbarashada u dagsan ku yihiin saa darteed marka dhalinyaradan hadda shaqooyinka xafiiska waxbarashada ay hayaan dhinaca kale marka loo fiiriyo indicatoradii ama qorshayaashii xafiiska waxbarashada oo dhinaca waayigelin ku saabsanaa ayay dhinac ka yihiin ka sector waxbarasho ahaan annagana guul baynu u tahay qorshaha heer dal la qaatay maal dhowaan sidoo kale soo tihiin 15kii bishaan soo dhaafnay imtixaan baa la bilaabay oo la qaaday imtixaankaas macnihiisu wuxuu ahaa dhammaan dadka wax qoro waxana akhriya waxana xisaabiyo laakiin fursadaha iskuulka aan u helin bareefadyaasha iyo meelaha gaarka loo leeyahay wax ku dhigta shahaadada aan fursad u heli karin in imtixaan laga qaado ribootkii la shalay aan helaynay gobollada 74 goobood oo kala duwan ee degmooyinka iyo jigjiga dhexdeedaba ay ka mid tahay dadka waaweyn ee iskood wax isku baray iyo dadka bareefadyaasha dhigtay imtixaanka iskood u galay ilaa 8,000 bay maraysay warbixintu ay maraysay marka waxaa weeyaan asan waran information ahaan ama xog ahaan ama waxaan fursadan uga faa'iideysanaynaa dadka banaanaha jooga ee wax isbaray ama bareefadyaasha dhigtaba waxaan diyaar u nahay in imtixaan laga qaado shahaadana la siiyo masalan qofku waxa weeyaan hadduu af-soomaaliga si fiican u qoro yaqaano oo laakiin iskuul fursad u helin shahaada la siinayo imtixaan laga qaaday shahaada la siinayaa hadduu afraad u qalmayo shanaad buu fariisanayaa hadduu labaad u qalmo saddexaad buu fariisanayaa hadduu siddeedaad u qalmana buu fariisanayaa marka imtixaanka marka laga qaado shahaadada la siiyo hooyada inay ganacsi doonayso waxa u fududaanaysa inay dukaankeeda xisaabiso deynteeda qorto isku dardarta u fududaani ardayga u baahan inuu wax barto laakiin koobaad ka xishoonayo markuu bannaanka wax isku soo baro oo saddexaadka u qalmo saddexaadkii uu fariisanayaa macallinka qur-aanka iyo sheekha hadda kadib asagana imtixaan in loo diyaariyo laga qaaday noqonaysa annagoo la kaashanayno xafiiska arrimaha islaamka iyo shareecada lala kaashanayaa dadka marka
دين تبرتي إيه دتك إسكو الله إسكو لو قلها برتي إيه دتك حساب تبرت دتك عصو دمبا وحين نون دونان دد امتحان لقى قاضي شهادة لسيء حد كدبنا لحقيقيو أي نون دونان مركز دتك أساسي نون دونان بركة سيقول وحان هو هي هو بدنا قرب تاعنا هاي دتك وح برنا يوم إن عنقرب استعمل مركز تو سكولة دو بريفت كا iyo iskuulada dawliga isku ay mid bay yihiin isku ay mid bay yihiin anaga waxaan u baahanahay dad wax bartay jiil wax bartay waxaan qoro waxaan akhriyo isla markaana tayale sidoo kale waxaad ogsoon tihiin waxaan si guud u soo afjaray arrimihii qashka ahaa ee khiyaanada ahaa la sameen jiray iskuulada laga sameen jiray ayagana fasax wax barashada waa la joojiyay arday kastaba aqoontiisa ku iimaanaya marka waxaan aan roon ku dar karaa inay gabdhaha ay wax baranayaan iyagu u noqdaan xis marka hafiis ahaan anagana ee gabdhahan inaan gacan siino oo heel iyo hoog muuxa ay u baahan yihiin inaan ka caawino oo diyaar aanu nahay marka gabdhaha wax bartay horta model bay u yihiin inay tusaale u yihiin ee gabdhaha wax bartay is abaawle urur ahaan marka gabdhahaas ee maanta ay ururkan xigsi ahaan ay urur ahaan isku abaabulay gabdhaha kale inay ku daydaan oo wax bartaan inta ugu badan hadda marka la arko ee iskuulaadka waxa ugu badan ee ragga iyo haweenka markaas barbar dhigno gabdhaha ugu badan laakiin waxa weeyaan gabdhihii ma sii wadanayaan dugsiga ugu hooseeya iyaga ugu badan dugsiga dhexena way ku badan yihiin laakiin markay dugsiga ugu sarreeya markay gaadhaan way ka hadhaan marka waxa ay noqonayso inay gabdhihii wax bartaan ilaa heer jaamacadeed ay gaadhaan hadda markaan aan aragno waxbarashada wax lagu faa'iido weeyaan qof wax bartay un baad shaqaysan karaa shaqada ay qabanayaan haweenku haddii xafiis ka shaqaysanayso ama meel kale ka shaqaysanayso waxay ka caawinaysaa bulshada oo dhan qoyskeeda ay ugu faa'iidaysaa bulshadii bay ugu faa'iidaysaa marka ururkan himilo aad bay u mahadsan yihiin annagana xafiis ahaan taageeradayna uga baahan yihiin diyaar baan u nahay mawduucan waxaan ugu talagalnay ardayda iskuulaadka ardayda waxbarata ardayda iskuulaadka dhigata iyo ardayda dhallinyarada ardayda jaamacadaha dhigataba anagoo ah ururka Higsi Women Voluntary Organization oo ah urur ka shaqeeya gargaarida arrimaha haweenka taargetka iyagu waa gargaarida arrimaha haweenka haddii aynu nahay maxaan ku dhahayay soomaali waxaan u naqaanaa ereyga gargaar like WFP oo kale cunto cabitaan iyo wax laysa soo gaarsiiyo ama wax laysa siiyo laakiin keliya maaha ereyga gargaarku wax laysa siiyo cuni iyo cabitaan maaha ee waxa weeyaan maxaan ku dhahayay korinta maskaxda ereyga gargaar uu ka macno weyn yahay sida waxa weeyaan korinta maskaxda dhallinyarada korinta maskaxda dhallinyarada waxaan isugu jirnaa dhallinyaro wiilal iyo gabdhaba leh waxaan isugu jirnaa dhallinyaro wiilal iyo gabdhaba leh dhallinyartu waxay nu ognahay inay tahay lafdhabarta bulsho kaste ama muraayada muuqata ee bulsho kaste dhallinyartu hadday wax hagaajiso ama ay ku talagasho inuu waddankooda iyo dalkooda hagaago ugu hagaaga laakiin haddii ayna dhallinyartu ku talagalin inuu waddankooda iyo dalkooda hagaaga ma hagaago si aanu noqono wiilal iyo gabdhaba dhallinyaro wanaagsan oo hagaagsan waxaa lagama maarmaan ah inaan ka dhigano shayadan soo socdo waa inaan ku dadaalnaa salaadaha iyo maxaan ku dhahay awaamirta alla subxaana watacaala ayna faray haddii aynu ka soo baxna waajibaadka alla subxaana watacaala ayna faray waxaanu nahay dad ka soo baxay ama ka gudbay maxaan ku dhahay darajada alla subxaana baan nahay marka waxaan ku dhiirinayaa maxaan ku dhahay dhammaantood inay maxaan ku dhahay gutaan waajibaadka alla subxaana watacaala uu saaray si ay maxaan ku dhahay u gutaan waajibaadka kale ee saaran waa inaan noqonaa dhallinyaro waa inaan u noqonaa waalidkeen baari adeecnaa waalidiinteen waqtiga waxbarashada waxaan isku ognaa dhallinyaro ay wadanahay waqtiga waxbarashada aad buu adag yahay haddii aynu dhaho maanta taargetkeen waxa weeyaan bara maanta si aad u barbaarisid berri waqtiga waxbarashadu aad buu adag yahay haddii aynu ka faa'iidaysan weyno sidii loogu talagalay aan uga faa'iidaysan weyno waxba inoo ma tarayso dhallinyarta waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan waqtigooda xaaladahan aan ku jirno way iska adag yihiin marka haddii aadan maxaan ku dhahay waqtigaaga aadan ka faa'iidaysan waqtigaad wax baranayso like aad dahdo maxaan ku dhahay itixaankii waan ku dhacay sidan aan ahay maxaan ku dhahay wax kuu hagaagaya ma jiraan waa inaynu ka gudubnaa waqtiyadan adagoo aynu ku dhiiranaa
gabagabadii mowduucan haya waalidiinta iyo ardayda ka soo qayb gashay ay sheegeen in kaalintooda ay ka qaadan doonaan dirdirgelinta iyo in waxbarashada lagu dadaalo anoo ku hadlaya magaca hooyooyinka dawladda deegaanka Soomaalida maamulka magaalada Jigjiga waxaan oran lahaa hooyooyinka waa in gabdhaha waxbarashada si fiican loo baro maadada diiniga iyo maadada kale intaba maadaama dadka islaamka aanahay waa in horti ku maadada diiniga lagu horeeyo waa in maadooyinka kalena la tartamaan wiilasha oo heer jaamacadeed intay ka gaadhaan sida wasiir oo kale madaxweyne oo kale meel walba ay qabsadaan injineer doktor waa in nooc walba noqdaan sababtoo ah hooyooyinkeenii hore waxay ku habsameen jaahilnimo marka jiilka dambe waxaan odhan lahaa oo hooyooyinka aad ugu boorin lahaa inay hooyo waliba gabdhaheeda ay hore u mariso oo ay u soo saarto waxbarashada dugsiyada ilaa heer jaamacadeed ay ka gaarsiiso oo gabadhaasi ay noqoto gabadh mustaqbalkeeda dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda waan faacda oo la tartanta ragga kuraasta ay ku fadhiyaan oo kale inta ku fadhiiso la tartanto ay gabadhaad u agada haato waa inay naga go'antay hooyooyinka inaynu gabdhaha xoog saarno ayaan ku boorin la hooyooyinka sideedaba gabadh adaad wax barto waxa weeyaan jiil dhan baan faacaysa waalidkii baan faacaysa dalkii baan faacaysa dadkii baan faacaysa is walba way faacaysa marka waxaan la wiilashaan xoog saarayna intaynu hagaabino waa inaynu xagga gabdhaha xoog aad u saarno inaan gabdhaha ka dhigin jikada iyo distida meelideeda iyo bariiska karintiis mid kale waxaan la wiilka iyo gabadhu marka ay wada yimaadaan waa in shaqada si isku mid loogu diro waa inad gabadha marka aad wax u dirto isagana aad u dirto laakiin hadaynu nidaana gabadha weyn ku waxbarashada ka soo gashay oo ay wiilka falxalka u soo dhig cuntada u soo dhig iyada aynaan qiimeynin gabadha moral jab ku dhacay laakiin waynu gabadha aad uga sareysino oo intan inanka soo dhaweynina in ka badan an iyada soo dhaweyno oo inaga waalidi baan xilkeedaysa saarnoon saacadeega waxbarashada aad ugu dadaalo iyo ku boorin la dumar korta maaha in kaliya ay xaafad wax nooga qabtaan ama xaafada kaliya wax nooga faa'iideeyaan hadda guddi waxa ka jira dugsiga hoose dhex wiil waa la yiraahdo guddiga arrimaha haweenka oo markasta u taagan gabadhii xaalad degdeg ah ku timaada ama sida suuxitaanka oo kale ama dhibaatooyin kale ay la kulmaan waxa jira guddi isla markaaba ka hortaga oo ka warhaya gabadhii guursatay gabadhii dhibaato kale ku dhacday iyaguna ka warhaya xanaanooyin lagu bixiyo dugsiga dhexdeeda oo khaasatan dumarka khaas u ah ayaa jirta haba noqoto annagoo hawlaha leh maanta ka hor ma jirin gabdho Soomaaliyeed oo kubad ka ciyaara ama wax sport la yiraahdo dugsiga ka qaata maanta waxaan fahannay maanta waxaan ka qaadanay halkan in Britolaba aan bilaabi doono gabdho sportiga ciyaara iskuulkana u soo ciyaara noqon doonana in wadanka wax ka bedelaan taasi waan qaadanay san anaga ka guddi ahaan aan u qaadanay maamulkana waan gaarsiin doonaa insha Allah haba noqoto ka anaga arday ahaan hadda gabdhaha ayagu wada aragtaan wax way bartaan inkastii aad noogu yaryihiin gabdho ee waxaan rabnaa waalidka gabdhaha ku dhaxaya xaafadaha ama ka jecel inay wax bartaan inay wax bartaan ka jecel inay xaafada joogan waxaan oran lahaa iskuulaadka keenan maxay dhahay hal gabadh oo wax baratay waa bulsho dhan oo wax baratay taasi maadaama isaas tahay loo baahan yahay dhakhaatiir nurse loo baahan yahay sidoo kale waxaan oran lahaa hooyooyinka hadda badanaa hooyooyinku awlaad ayay dhalaan waxa ka dhaliya waa rag ee gabdhaha haday wax bartaan gabdhaha lagu hayo guriga waxaan aaminsanahay in aynan hooyadii aynan rag ka dhalinayn ay dumar ka dhalin doonaan saas la ajligeed waxaan oran lahaa gabdheena Soomaaliyeed aan loo keeno dugsiyada waxna aan loo baro daawad yar intaas waxay noogu eeg barnaamijkan ee dhalinyarada waxaan idin la socodsiinaysaa aniga xanaa Faarax Cabdiraxmaan wadamaan bahdeesar TV oo isku duubaroodi kaga tagaysa assalaamu calaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh